waxaanu leenahay arkhayr ha ilaaha idin siiye wadada ah nala ka soo caawiyo. halkan aanu taagannahay waa waddadii hartiyimi dalcaddii la oran jiray dacar dheer. waddadaas aad iyo aad bay u xun tahay. anigu waxaan ka mid ahay darawaliinta waddada marta. waddooyin rafa oo rafaad badan ay kala kulmaan dadka gaadiid leydaahi, dhul cagaaran oo indhaha soo jiidanaya, kuwaas oon weli lagu dalxiisin, beeraley tabcaday oo aan taageero helin, waa caqaladaha dul huganaya waddada dowga hartiyimi oo ah tan xidhiidhisa deegaano dhowr ah oo aan warbixinta ku soo qaadan. ayaanu ka baxnay magaalada Cerkaab ee xarunta gobolka Sanaad, anagoo u jihaysanay waddada dhinaca galbeed ee aada deegaanada xeebaha ee gobolka Sanaag. waddada Hartiyimi oo ah waddo isku xidha magaalada Cerkaab iyo deegaanada xeebaha ee galbeedka gobolka Sanaag, sida deegaanka Ila Dubax, Daryeele, Suuro, Gudmo Biicas, Shalcow iyo weliba deegaano kale oo dhowr ah, kuwaas oo caan ku ah khayraadka kala duwan ee beeraha iyo dawadayaal. halkan aanu ku sugannahay waa dowga waddada Hartiyimi, waana waddo isku xidha deegaano badan oo ay ka mid yihiin magaalada Cerkaab oo ka yimaado amaba uu markaasi ka soo bilowmo, iyo sidoo kale deegaanka Ila Dugbax, Daryeele, Suuro, Gudmo Biyacas, iyo sidoo kale dhammaanba deegaanada xeebta ee gobolka Sanaag. halkan aanu taagannahay waa waddadii Hartiyimi dalcaddii la oran jiray dacar dheer. waddadaas aad iyo aad bay u xun tahay. anigu waxaan ka mid ahay darawaliinta waddada marta. waddadaas aad iyo aad baan isula liidanaa, waa aragtaan waddadaas aad bay u dhib badan tahay. marka la yiraahdo qof ka soo qaada xeebaha, dee dal badanna waddadu way ilaa iyo xiis ilaa iyo berberaba way gashaa. marka waddadaas aad baa loogu dhibtoodaa, dhibteedu ay u badan tahay. marka waxaanu fariin u diraynaa cid kasta oo ay khusayso dowladda Soomaaliland uu hogaaminayo madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi. waddadaas aad iyo aad bay u dhib badan tahay. waa aragtaan oo dhagaxii oo sayan bay noqotay, xagga laaga way ka soo yaraatay, gawaadhidii waaweynay dib bay ku qabtaa. haddii aan laba kuurayo, waddadaas aad iyo aad bay rafu tahay. waxaanu fariintaa u diraynaa cid kastoo muxsiniina, cid kastoo aakhiro wax u baxsanaysa, de waa aragtaan ummadda muslimka way aragtaa lagu dhibtoon yahay. waddada aad iyo aad baa loogu dhibtoon yahay. qofkii xanuunsanaya, qofkii bahalqaniino, ciddii la soo qaado, aad baa loogu dhibtooda. dadka deegaanku waxa ay noo sheegeen caqabadaha ugu weyni ay tahay waddo xumo, taas oo sabab u noqotay in dalagga iyo wax soo saarka beeruhu aanay qiimo sare yeelan, islamarkaasna ay deegaan ahaan dadaal badan sameeyeen, balse dhismaha iyo dayactirka waddadani ay ka awood badatay, dowladdana aanay wax taageerin. halkan waa waddadii Hartiyimi, waxa weeye dhib badan baa ka haysata baabuurtii. waddadii way go'day, in badan baanu dee la rafanaynay, waanu samaynay, haddii kedele dheef badan oo aad u fara badanna waa lagu qabaa. waxa weeye halkaa iyo berbera xeeb oo dhan waddadaas way isku xidhiidhisaa. haddan aad bay waddadaas u dhisan tahay, annagana yar way naga facweynaatay tamarti. haddeer sidii indoora haddeer yar way nagu xumayd baabuurtana. marka waddadaa dhib badan baa naga haysata waddadii Hartiyimi weeye. waddadaasu haddan way go'day, baabuurtu si dhib leba iyo dadkii kala haysata waxaanu leenahay, annagana way naga yar fac weynaatay dadka muslimiinta qurbi. waddada in lala sameeyo dhib badan baa ka jirta waddada, aad bay baabuurtii iyo waddadaasu isula liitaan. waxaanu leenahay arkhayr ha ilaaha idin siiye waddada ah nala ka soo caawiyo baanu leenahay. waxa weeye baabuurta mid ku sigta, mid haddii beedeka qofka buka sidaa wax ugu sii jirayaa dhowr saacadood, wadnahoodu ma garo, mid walba wuxuu isleeyahay ma hadduu kula dheelii doonaa. waddada aad baanu isula yar liidanaa. cabdiraxmaan awel cilmi bataash, wararka telefishinka CBA magaalada Cerkaab.